وحير أنا جيسنو هو جدي يوسف الشيء فوز محمود علي نور أو كسر هذا الشيء ذلك جرمل جر جرملك طلوا حير أنا جيسنو يقولوا ماي إن محي هذا اللوك ولا شيء يكرر شيء سدح جرة أستعمل إله وجيجا هذا خل هذا كهر نبر إيجا دقي أنا هم بعثنا يا فمت ما الحال كاسو يجلي هاي وعرتي جتهن عنك أيه وين هاي ما شاء الله وحن قعد سنا يا ومت الصوماليات ومت النبي محمد قال لي وش هاي ودن هرجيسة إن ما غير يلا وحن قعد سنا يا ويل كيك اللي قصاص مثل هذا تاتين ومت النبي محمد أتني أبي هيس ولا لي هيس لوقا بلحة ويدقيني هذا عيس عبد برق الله نهاه ما حد عضو نعيس عبد برق الله ده شيء أوري بلحة وأعان أهل لي عنه أبري أبيس وأوذي جوغان سقال بلوك أهويديس ده شيء ضلك يدبت يكلا جوغان أيام كصوح الله يا حديرتان بلحة وأبيس وحود على وي جوغان هويديس وحيد شوي جوغان دبت ده حد عن كصوح الله وي جوغان انت الله دلتي قربهن كنا راهي أنا قفاص محمود علي نور لي راهد ولو يبلح وعن كابي ستوري اللي مر على عسى مقدار دمان طاد ولا غي قانا رادع سعر دبرق وعي وفق ياقوب شاس هدول السعنيسين اهل هداتين اخر هداتهم دمان وان سلاما يا انا قو اهمر لبات امر سدحات حدنا اللي يقو شاق هرقيس مقعي سنة وحد الله قو مقعاب يوسف محمد حسن وصاكر صدي ايان مغلي تيك توك ويب سابك ميل كستر لغو بعثنا ايان مغلي ويلكيجا انا دالي الحمد لله رب العالمين وعفرتي دفال استان ويجيجا هالكاس هو كليس الدحجي لسغوية اي وراشي صاود دي حمران كودالي اي كصاود دي اي كامل داو ديال تاريوة هو يدي دا شي ان هو اي يركا يوسف لبحي لاهد قويس كيسة يعني ويلكاس ورهدين ايا sida uu sheegay yaani walaal iyo waalid ayuu raadinaya daawada ka soo qaad adiga oo maanta 30 dhow jira oo nin dhalinyaro ah marka la heer yeelato xaas aad guursataba hadii lagaaga furayo xaaska aad guursatay yaani heerka naga matiid ka war hadii caruurta lagaaga qaadanayo cidanada matiid kumaanan dhalin adiga iyo xaaskaaga intii lagaa furo ciyaalkaagina laga qaadanayo mamurugo ka weyn baa jirta daawada bal ka waran adigoo 20 jir ah secondary soo bogay quraankii soo dhameeyay aabahaagi waxa weey sida wiil u dhalay ku xanaaneeyay maalin maalmaha kamida ama habeen habeenada kamida haduu intuu ku yeero uu ku yiraahdo yusuf oo ama cali oo kuma dhalin laakiin waxa weey wiilkaygi baatay sida uu sheegay wiilka odayga yaan iska tagmoonin reerku waa reerkaagi waa walaalada waa joogi kartaa wariga laakiin inuu sandali buu ku wargeli marka ka waran haduu ku yiraahdo ninkii aad u haysatay aabaha inuu yahay yaani inuu inta aad artig soo korinay haduu ku yiraahdo habeen habeenada kamid intuu ku yeero kuma dhaline aabaha raadso reerkaagi baadi goobo haduu ku yiraahdo maxaa kugu dhici lahaa sida wiilka uu sheegayo wuxuu yiri waaba igu baryay waa ayaa igu baryay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wa yaani waxa weeye qofka aad baad u murugoon lahayd aad ayaad u murugoon lahayd hammi iyo waxa weeye qorshayaashaagii oo dhan ayaa kala firdhi lahaa wax ka muruga badan ma jirto in yacni ninkii ku soo koriyay ee aad u haysatay aabaha 20 sano kadib hadduu ku yiraahdo kuma dhaline reerkaagii daydayo reer ma reer baa taqaanaa ma qabiil baa taqaanaa qabiilkaagu waa qabiilka ninka ku soo korsaday walaalada waa walaalada yacni waxa weeye ninka ku yiri reerkaagii raadso oday yacni caruurtu dhalay weyn walaal kale ma taqaanid abti ma lihid adeer ma lihid qabiil ma lihid degaan kale ma lihid see dareemi lahayd yacni yuusuf waa ninka noocaasa meelo badan buu maray xaasas badan buu guursaday xaas hargeys ku guursaday mid kalena magaalo kale oo koonfurta soomaaliya ka mid a ayuu ku guursaday labadiisii xaas iyo ubadkiisiiba maanta midna gacanta kuma hayo midna gacanta kuma hayo baadiyay waxaa la yidhi yaa kule xageed joogtaa yacni nima baadiy waxaa la nimaan lahayn bay nimaan lahayn bay ag joogtaa yacni yuusuf waa ninka 30 jirka ah ee maanta waxa weeye walaal iyo waalid goobaya weyn ee kol hargeysa tegaya kol xamar tegaya kol itoobiya tegaya kol gada imanaya kol yacni si uu yoolu garanayay laakiin hooyadan aan ku laabanaynaa hooyadan hadlaysa maamadan hadlaysa
run ahaantii wajigeeda markaad fiiriso DNA inta la gaarin aad bay isugu ogyihiin. Koodadkan markaad fiiriso, yacni koodadkiisii bay leedahay. Ilkahan waxa weeye firfirisan ee soo taagtaagan, yacni foolasha hoose iyo foolasheeda hoose way firfirisan yihiin, wayna soo taagan yihiin. Yacni maamada ma cayna waxaan tilmaamaynaa. Aad bay isugu ogyihiin, aad bay isugu ogyihiin. Yacni labada meelba way isugu ogyihiin. Teeda kale sida ay sheegtay xilliga yacni wiilkeedii iyadu ugu dambeysay ee walaasheed xamar mar maamadu waxa sheegtay wiilka inay xamar ku dhashay walaasheed ay kasoo qaaday ninkii yacni wiilkan ay u dhashayna in ay kala tageen ayay sheegtay. Yacni xilliga odayga maxamed xasana uu saldhigga magaalada luuq ku yaallay xilligaas magaalada luuq magaalada aad u shidan bay ahayd qaxootiyadii oo soomaaliyeedu dhan baa ku sugnaa timir iyo adduun iyo sajari iyo hilib iyo balaaya laga cuni jiray waagaas. Yacni way barwaaqaysay soomaaliya oo dhan baa soo gashay tii itoobiya tii koonfurta soomaaliya ku dhaqnayd ayaa waagaa qaxootiga luuq soo gashay. Marka taasaana keentay luuq in laga sameeyo xarumo caruurta waxa weeye la xoray ama waalid la-aanta ah ama waalidkood ay xanaanadoodii ay gabeen in ay dowladda la wareegto. Xilligaa waxaa sababay shacabka ku noola magaalada luuq oo aada u tiro badanaa soomaali yacni shanta gees isaga timid ayaa ku noolay luuqda maanta jirta ma ahayn. Marka daawadayaal, maamadani weliba waxay sheegtay wiilkan walaaladii inay la dhalatay sagaal cunug inay la dhalatay reerka yacni ay tiri wiilkan waa uu ka dhashay. Waxay ku sheegtay in la yidhaahdo Yuusuf Maxamed Dhicis Cabdi Biriq ayaa tirkiisa ku sheegtay. Reerka uu ka dhashay waxaa la yidhaahdaa bay tiri reer Dhicis Cabdi Biriq waxay tiri waa dad gada caanka gaar ahaan degan oo ku dhaqan magaalada Balad waxa uu ku dhaqan bay tiri. Weliba reerka way sii sheegtay qabiilka ay beesha sade ama maryaxaan ka yihiin way sii sheegtay kolleydinkaas yaqaana warnimo yahowow dadkaan sheegsheegayo maanta aaladaha qof kastoo maanta nool oo dhalinyaro ah waxa weeye Facebook buu leeyahay ama WhatsApp baa ugu jira ama TikTok baa ugu jira ama Instagram baa ugu jira. Marka muxuu ahay reer Dhicis Biriqow haddii ay jiraan dhalinyar ninka la aaba ah oo yacni dadka wada dhashay meelu bay isaga egyihiin, dadka wada dhashay way isku ogyihiin. Marka waxaan leenahay dad baa idinka maqan adduunyada waxaa la yidhi waxaa ugu deerisow ninkii dadku siiya haddana yacni ka samra maydhihi jira odayaasha markay ay gabdhaha bixinayan wax saabag bay sheegaan. Marka yacni dad baa idinka maqan adduunyada wax dad ka qaalisan oo la gooba ma jiro. Marka ninka reer Dhicis Cabdi Biriq waa inaad sawiradiina weliba ragga yacni reer Dhicis Cabdi Biriqa sawiradooda in la arka weeye sida yacni nin Yuusuf eg looga helo laba nin oo walaalo ah ama afar wiil oo walaalo wada dhalatay kolley laba isku eg lagama weynay haddayna isku wada ekeyn already. Marka intaan DNA-ga la gaarinba reer Dhicis Cabdi Biriqow si aad u reebtaan 15-ka qoys jileec iyo jareer bale ninka miskiinka Yuusuf soo sheegtay saad u reebtaan in la arkaa la rabaa physicalkiin inta DNA la gaarinba in la helo rag aan laga garanaynin ninkaa miskiinka ayaa loo baahan yahay. Marka sawiradiina inaad Facebookyada soo dhigtaan jaanelada arrinta ka hadlaya qisaan xanuunka badan ka hadlaya inaad qaybta weliba comment sectionka aad sawiradiina yacni kusoo dirtaan baa loo baahan yahay si loo yidhaahdo Allah ilaahay maamada foos reerka ay sheegtay qoyska ay sheegtay wiilashiisii iyo Yuusuf lama kala garanayo si loo yidhaahdo yacni DNA inta la gaarinba dadka kale ninka sheeganaya ay ugu haraan sawirada ay ugu haraan iyo muuqaalka guud yacni daawadeena waa qiso xanuun badan runtii waa qiso xanuun badan. Soddon jir adigoo ah oo maanta reerkiina aan garanaynin waalid aan haynin walaal aan haynin kolba meel tegaya haddana soomaalidu maanta qabiil baa laayay maanta kambani kasood ka shaqaysanayso waxaa lagu leeyahay reerkeeta xataa ninka reer magaalka bisil hadduu ka hor reerkeeta wuxuu ku leeyahay goboleed kasoo jeeda si dadban buu rabaa inuu ogaado qabiil qaata ama degmadeed kasoo jeeda markaaba degmada yacni reerka u badnaa ama lagu yaqaano ayuu sawiranayaa inaad tahay. Marka ninkaasi yacni waalid la-aanta walbahaarka ay ku hayso ilaahay uu baa shaqun ku waayayaa wax kasuu ku waayayaa meel kastaa yacni waxa weye lagu tuljilicsanayaa oo la leeyahay reer marid xataa haddaad adoo iskaabula dhalinyaro la degayso waxaa lagu leeyahay reerkeeta dhibaatadaa bal fiirin. Marka waa ayaan darro marka qisadan waan wadaynaa ilaa ninkaa miskiinka ah reerkiisa waalidkii walaaladii uu ka helo muuqaaladiisa halka waan kasoo daynaynaa qoys kasta ama waxa weeye waalid kasta oo wiil ka maqan yahay oo is yidhaahda wiilkaasi
وأنويل كاجي هاي هل كان إني أكبر هينو سيدا ما مضى ما مفاس أنو بهيني أيام ديار من هاي دعوة يا المقال كشركرية سووا جارو خير كسوويل كم قيهاي والسلام عليكم.